waxa maanta magaalada dhismareebiya caasimadda maamulka galmud uga kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah beelaha dega deegaanka dowlad goboleedka galmud. Uga kulanka ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaay in mid lagu taageerayay shirka ay madaxda maamul goboleed dalka iyo dowladda federaalka soomaaliya isku yimaadeen magaalada dhismareebiya caasimadda maamulka galmud. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay dowladda federaalka soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka ay ugu baaqeen in shirkaasi aan lagu kala tegin ilaa ay ka soo saaraan wax danta dalka iyo diintaba anfaca. Shirka ayaa sidoo kale waxay ka soo saareen warmurtiyadu ku aadan arrimahaasi. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aragtidooda ka dhibtay sidii ay u arkaan shirka ka socda magaalada dhismareebiya caasimadda maamulka galmudug ugu sidoo kaleeto baaqa ay u jeediyeen madaxda ku shirsan magaalada dhismareebiya. Waxaan rabnaa annagu marka aanu nahay dhaqanka galmudug oogaas iyo odayaal dhaqan waxgarad siyaasiin leh oo aanu isaga midnahay maanta shirka caasimadda lagu hayo oo intii maamul goboleed ahayd iyo golihii dhexe dowladii federaalka ahayd siyaasi ummad ilaahay isugu timid shirkaas inuu noqdo shir loo aayo oo miro dhala oo lagu najaxo oo khilaafku ka baxo oo u daneeya danta iyo dalka iyo dadka. Waxa inaan soo dhaweyno shirka ka soconaya magaalada dhuusmareeb oo isugu yimaadeen dhammaan madaxdii Soomaaliya, hadday ahayd heer gobol iyo hadday ahayd heer federaal, heer qaran. Marka hore inaan shirkaas soo dhaweyno ayaan iskugu nimid. Annagu waxa aan rabnaa waxay tahay qarankii Soomaaliya in la soo celiyo. Wax kaloo aan rabna ma jiraan, taas annaga rabitaankeenu kaas weeye. Dhaqanku meel uu joogaba bacdal salaam. Halkan war badan ma yaal. Annaga war saxaafadeedkanagu maanta haddaan reer galmudug nahay oo odayaashii dhaqanka aanu nahay, wuxuu ku saabsan yahay shirka madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta kale oo la socota. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta madaxweynaha qaranka, madaxweynayaasha gobollada, waxaan ka codsanaynaa in ay maanta soo saaraan war Soomaalida u ah farxad iyo dan labadaba u ah. Madaxweynayaasha iyo haysab wasaaraha iyo intii kaloo madaxweynaha federaalka kulli dhammaantiin, waxaanan ka rabnaa laxawgii iyo walaalnimadii iyo dhayalkii iyo qosolkii aan xoolaha ku keennay oo isu bagaanbognay markii la yidhi madaxweynayaashii oo dhan meesha isugu imaanaya. Waxaan malaysanay in maanta Soomaaliya meesha ay ku heshiiyeen mar haddii intaas isu timaado, ayadii aan sugaynaa insha allah haddii ilaah yira. Maanta haddii aad heshiis ka soo saari weydaan ood intiinaas isu timaadeen madaxdii Soomaaliyeed idinku ahaad isu timaadeen, haddee waxaa muuqee marka inaanba Soomaaliya heshii karin, gaal inay heshiido maahan. Ilaahayow rabbiyow waa ku barinay, rabbiyow adaa heli kara, awooddaada ilaahu adaa ku heli kara. Ilaahow rabbiyow maanta meeshaas la isugu yimid, ilaahow rabbiyow miro iyo guulka keen, ilaahow guulka keen, ilaahow guulka keen, ilaahow mid lagu farxa ka keen, ilaahow mid Soomaaliya anfacda ka keen, ilaahow madaxweynayaashu midaysa ku ceeboobin ilaahow ka keen. Ilaahow waa ku barinay rabbiyow, ilaahow waa ku barinay, ilaahow waa ku barinay nabadii iyo wanaagii aan sugi jirnay aan maanta noo muuqatee. Ilaahow rabbiyow noo fududeeyo noo dhali. Ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay warmurtiyad ka soo saareen kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada dhismareebiya caasimadda maamulka galmudug. Annagoo ka kooban madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada deegaanka galmudug, waxaan dhammaan u istaagnay soo dhaweynta iyo martigelinta madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku shirsan madaxda galmudug ee dhuusamareeb, si aan uga qabyo turno doorka nooga aadan u qaadano maamuuska iyo madasha kulanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan ku hanweynahay in aan shirkan ka soo baxaan go'aanno ummadda Soomaaliyeed ku noolaato horseedo midnimo qaran iyo guul iyo heshiis taariikhda Soomaaliya galo. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa: 1.
ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa soo dhaweynaynaa shirka madaxda Soomaaliyeed dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada uga furmay magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb waa soo dhaweyn labo waxaan madaxda Soomaaliyeed uga mahadcelinaynaa ajiibida iyo aqbalaadda ay aqbaleen shirkan inay ka soo qayb galaan madasha gogosha loo asteeyay hanaqaadka heshiiska hoggaanka qaranka waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed madasha ku sugan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan dunida daafaheeda dalka gudihiisa iyo dibadiisa afar waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isu waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isu tanaasul hufan oo aan xeelaysi keenin midnimada lagu hanto heshiis waaro iyo badbaado qaran shan waxaan kula dardaarmaynaa madaxda in ay ka fogaadaan gogoshaan wax gaaraysi iyo khilaaf abuuri kala fogaansho sababo dalka iyo dagaal sokeeya ugu dambeyn waxaan madaxda u soo jeedinaynaa inay badbaadiyaan taariikhna ku yeeshaan qarannimada Soomaaliyeed maantana habheeb ku sugan maanta oo habeeb ku sugan waxaan rajaynaynaa si farxad iyo sacab leh in aan madaxda ku soo dhaweyno kuna sagootino ugu dambeyn markay meeshaan guul Soomaaliyeed ay keenaan insha Allahu ta'ala عبد الفتاح محمد أحمد شبل التيفي مقالة الرسوم رابعة سمد مامل كالمدوب